calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimo calansida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar gombeel ka furu daawarkii ugu dambeeyay waa duurnimo jimca ah khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ciidamo aad u fara badan oo gudoodsan oo qabsaday degmada galinsoor iyo xaaladii ugu dambeysay ayaa kasoo bixaysa sidoo kale madaxweynaha galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyay iska joogay magaalada muqdisho hase ahaatee galmudug ayaa waxaa ka bilowday ciidamo gadood ciidamada daraawiishta galmudug ee dhowaan tababarka loogu soo xiray xerada dhanka roone ayaa sameeyay gadood cabasho ah isla markaasina ka cabanaya in mushaar 6 bilood la siinin wararka ayaa sheegayaan ciidankani oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka iyo hub culus ayaa qabsaday qaybo ka mid ah degmada galinsoor ee gobolka mudug halkaasoo ay dhigteen 2 jidgooye iyagoona gaadiidka u diidaya inay maraan halkaasi arrintani ayaa sababtay in gaadiid badan oo u kala goosha gobollada dalka ay ku xayiri yihiin halkaasi galinsoor saraakiisha ciidanka ayaa sheegay inta laga siinayo mushaarkooda oo ka maqan muddo 6 bilood ahay aysan furi doonin jidka ay xirteen waxaana kacsan xaaladna galinsoor hase ahaatee madaxweyne qoorqoor ayaa waxa uu ku fashilmay in ciidamadaasi uu siiyo mushaarkooda maadaama maalmihii ugu dambeeyay uu ku sugnaa magaalada muqdisho islamarkaasina uu ku milmay in uu madaxweyne farmaajo u adeega hase ahaatee gobolka mudug ayaa iminka waxaa ka kacsan xaalad cakiran islamarkaasina waxaa fashilmay gebi ahaantiisba hoggaanka galmudug ma jirto ilaa hadda wax arrintaani ku saabsan oo ka soo baxay maamulka galmudug hase ahaatee wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ay ku howlan yihiin sidii ciidamada gadoodsan loo qancin lahaa ayna uga laaban lahaayeen xeryahooda dhowr mar ciidankani ayaa halkaasi ka sameeyay gadood ciidan inkastoo xal laga gaaray arrintaasi xilligaas gadoodka ay sameeyeen si kastaba ha ahaatee siyaasiyiinta ka soo jeeda galmudug ayaa waxay ku eedeeyeen madaxweyne qoorqoor inuu iska maqan yahay ama uu ka maqan yahay maamulka galmudug islamarkaasina uu ku milmay sidii madaxweyne farmaajo uu doorashada ula boobi lahaa iminkana ha ka xaxaabiyay ciidamadii uu tababaray ayaa iminka galinsoor qabsaday dhinaca kale ra-iisul wasaare roble oo soo saaray digniin culus ra-iisul wasaaraha dowladda soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa soo saaray digniin culus taasi oo si gaara ugu socoto hay-adaha garsoorka dalka ra-iisul wasaare roble ayaa ugu digay hay-adaha garsoorka inay u cadaalad fali waayaan bulshada soomaaliyeed xilli muddooyinkii dambe cabasho ballaaran laga muujinayay waxa uu sheegay in uu ka warhayo cabasho badan oo bulshada ka muujiyeen garsoorka dalka taasi oo uga digay bahda garsoorka shacabka soomaaliyeed aad bay uga cawdaan garsoorayaasha waxaana idinkaga digayaa in shacabku idinka cawdo waxa aad maanta fashaan ayaad beri helaysaan beri shacab ayaad noqonaysaan maanta cadaalad fala si aad beri u heshaan cadaalad ayuu yiri ra-iisul wasaare roble sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta garsoorka ay beri noqon doonaan shacab loogana baahan yahay inay ka digtoonaadaan wax ay falayaan inta ay xilka u hayaan bulshada soomaaliyeed digniintani ayaa imaanaysa xilli dhowr jeer bulshada qaarkood ay cabasho xooggan ka muujiyeen bahda cadaaladda oo ay sheegeen in aysan maxkamadda dalka ka helin cadaalad rasmi ahi maadaama musuqmaasuq xooggan halkaasi uu ku jiro tusaale haddii aad qof dacweysid waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu mas-uul xiriir la leeyahay isla markaasina waxba aan lagaaga qabanin dhinaca kale muxuu jenaraal odowaa ku soo arkay furumaha dagaalka ee gobolka shabeellada hoose kadib markii uu booqday ciidamada halkaasi jooga taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya jenaraal odowaa yuusuf raaga ayaa booqday fariimaha hore ee dagaalka iyo saldhigyada ciidanka xoogga dalka ku leeyihiin gobolka shabeellada hoose jenaraal odowaa oo la hadlay qaar ka mid ahay ciidamada ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ahi al-shabaab ilaa buu yiri laga ciribtirayo kooxdaasi al-shabaab waxaa farxad gaar inoo ah booqasho iyo ukuurgelid xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada furinta jooga waana sii wadi doonaan baacsiga iyo ciribtirka al-shabaab ayuu yidhi taliyaha ciidanka jenaraal odowaa sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ay wada shaqayn fiican ay ka dhexayso ciidamada xoogga iyo shacabka ku nool gobollada shabeellada hoose taasoo uu sheegay in loo baahan yahay xoojinteeda waxaan muddo asbuuc ahay kormeer ku soo maray difaacyada ciidanka ay ku sugan yihiin ee gobollada shabeellada hoose sidoo kale waxaa wax lagu farxo ah wada shaqaynta iyo kalsoonida ka dhexaysa ciidanka iyo bulshada soomaaliyeed ayuu yidhi taliye odowaa fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya shacabka reer muqdisho oo bilaabay inay ka qaxaan magaalada muqdisho isla markaasina cabsi xooggan oo laga qabo inay halkaasi ku dagaalamaan mucaaradka iyo muxaafadka maadaama la dareemayo saasaan colaadeed dadka qaar ayaa halkaasi ka qaxay warar culus ayaa ka soo baxaya warar lagu kalsoonaan karo oo naga soo gaaray magaalada muqdisho ayaa sheegaya in shacabka ku dhaqan gobolka banaadir ay bilaabeen inay ka qaxaan ama ka barakacaan magaalada muqdisho kadib markii ay soo muuqatay saasaan colaadeed oo laga baqayo inuu ka dhacdo magaalada muqdisho maadaama magaalada muqdisho ay tahay meesha keliya ee laysku haysto
وقتي قدور الشدة وحا كدري من دور أسبوع عمال لبي إلا باتان عيشو مانا جيرتو هشيس لغو غاري سيدي أي دور الشدة ودع عيسو سيدا آن واربحينا دا كوهيلينو دادتا قحب باللابي أيا أهكو الدباد اللو جيرو أو كنو اللعقا هالبيلكا أهي الدباد اللغا صدر إسلامر كاسينا كعبسان أيا إن مقالة دا مقدشة هدي الدقال أو كدعوه إن أي وحيا لدا كسو غارتو سيدا سي أي كوبحين تيكستوها أهاتي وررقا قار أيا شيغ إيا داد عبسيدا سي قبا إن أي كبحين مقالة دا مقدشو مقدشة ايا نسيبو يالتي ان مشاكل سوماليات مركزتا او بربر تقساارو غوبالا دكالا اي سان قابين اسلام مركزين سوماليا هديد دقال اي كدعادو ام قرح او كدعو اي كليا اي كوكوبان تاي مقالد مقدشة وررك لغهلا ايو دادك ديگان ك مقدشة ايا شيغيا ان دقال كحد اللفلا ايو او يهي كودي او دن بيي مردبان اي سان او غلان دونين ان دولد سوماليات اي كشاقيستو magaalada muqdisho maadaama markasta ayaga oo ay qasaaraha ugu badan ay soo gaarto ama ilmahooda halkaas ay ku dhintaan si kastaba ha ahaatee shacabka magaalada muqdisho ayaa ah kuwa dhibaatada ugu badan ee dalka Soomaaliyeed ka dhacda soo gaarto barakaca shacabka muqdisho ayaa muujinaya dhilada colaadeed oo ay horinayaan kooxda talada dalka haysa ee filo Soomaaliya kuwaas oo heshiiskii beelaha Soomaaliyeed ku bedeshay dano shakhsi ah ama dano gaar ah si kastaba ha ahaatee wixii war ku soo kordhay cabsida magaalada muqdisho ka jirto fadlan la joog calan sida meediya oo dib ka daawo wixii ku soo kordhay barakacaasi dhinaca kale jadwalka doorashooyinka dalka oo mar kale fashilmay jadwalka doorashooyinka gaar ahaan kan golaha aqalka sare ayaa markii labaad fashilmay sabab la xiriira khilaafka wali ka jira dalka jadwal ka oo soo saaray guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka 2020-ka ayaa mar kale dhaqan gali waayay iyadoo ay ahayd in 14ka Janaayo la filayay in la soo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya oo jadwalkii ugu dambeeyay lagu cadeeyay inay dhacayso 7-14ka bisha Janaayo ee sanadkan hase ahaatee way baaqatay waa jadwalkii labaad ee dhaqan gali waayay iyadoo sababta ugu weyn ay tahay khilaafka ka taagan guddiga iyo tabashada laga muujiyay hanaanka doorashada isbeddelka ku yimid jadwalkii hore ayaa waxa sabab looga dhigay kadib dalab ka yimid madaxweynaha galmudug sida uu shaaciyay guddiga doorashooyinka dalka danka kale ilaa ayuu hadda guddiga ma sheegin sababta markale dib u dhigtay jadwalkoodii labaad ee fashilmay iyadoo waqtiguna uu yahay mid gabaabsi ah si kastaba ha ahaatee maanta waxa uu dhiman madaxweyne farmaajo 22 cisho dhinaca kale shirka golaha wasiirada oo baaqday dib u dhac aan la shaacin waxa sababay ayaa ku yimid shirkii la filayay inay yeeshaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya sida ay warbaahintu xaqiijiyeen ilaa wareedii lagu kulsoon yahay xubnaha golaha wasiirada ayaa waxaa loo diray fariimo gaar ah iyadoo lagu wargeliyay baaqashada shirkaasi oo ahaa mid la wada sugayay oo aad isha loogu hayay shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa qorshuhu ahaa in lagu ansixiyo ilaa 15 safiir oo ay dowladda federaalka ahi u diraysa qaar ka mid ah dalalka caalamka magacaabista safiirada ayaa waxaa ka timid dood adag iyadoo ay khamiistii la soo dhaafay kulankii golaha wasiirada Soomaaliyeed la horgeeyay liiska 12 safiir si loo ansixiyo balse dib ayaa loogu soo celiyay wasaaradda arrimaha dibadda hore soo gudbisay liiskaasi sidoo kale wasiirada qaar ayaa dood adag ka keenay in la ansixiyo liiska safiirada iyadoo ku doodayay in aan la soo waafajin nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 si kastaba magacaabista safiirada ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu ku jiro marxalad adag oo kala guur ahay Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorashada 2020-ka iyo khilaaf aad u xoogan calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid